aadan kacow waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan salaadiinta odayaasha suldaanada caaqilada inta halkan joogta waxaan kaloo mahad ballaaran oo farxad leh u dirayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan leenahay hambaliyo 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 madaxweyne waan kaaga mahadcelinaynaa farxadda raynraynta kalgacalka rajada iyo xorriyadda aad noo muujiday iyo sida geesinimada leh aad xariggeenna iyo mustaqbalkeenna wadan batay waxaan ku leenahay hambaliyo waa kuu mahadcelinaynaa waa kuu ducaynaynaa adiga xukuumaddaada dowladdaada iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay hambaliyo alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam sidaad aragtaan waxaan joognaa Ciqaal International Airport Hargeysa waxaa farxad noo ah maanta in 19 ka mid a maxaabiista ku xidhneed xabsiga Hargeysa muddo 9 sannadooda ay saaka ka ambabaxayaan airbootka insha allah waan rajaynayna inay naba tagaan deegaankoodii Galmudug waxay ka tegi doonaan magaalada Gaalkacyo Galmudug ayay maanta ka degi doonaan haddii alla idmo waxaa sida odayaashaan la qabnaa mahadcelinta madaxweynaha iyo dowladda Soomaalilandba sida ay ugu dhiiradeen maadaama muddo badan ay raggan xidhnaayeen xukuumado badanna ay soo mareen runtii madaxweynuhu ku dhiiraday inuu isagoo sharciga u eegaya uu cafiyo maxaabiistan uga mahadcelinaynaa odayaasha iyaguna issoo xilqaamay oo naga aqbalay codsigii inay yimaadaan maxaabiistana la wareegaan oo kaxeeyaanna ayagana waan u mahadcelinaynaa dhallinyarada maxaabiistana waa u dardaarmaynaa in qaladkii hore ka dhacayna ilaawaan muddada ay xidhnaayeen ay u noqoto cibro qaadasho insha allah hadda ka bacdi inay noqdaan kuwa dadkooda iyo dalkoodaba anfacayaan u rajaynaynaa insha allah aad baa u mahadsan tihiin safar baa tihiin nabadgelyo ayaan idin rajaynaynaa insha allah inaad ku nabad tagtaan deegaankiinnii ehelkiinnii iyo dadkii idin sugayay intaba wasala allahu calaa sayidina maxamed wa calaa alihi wasaxbihi wasalam bismi illaahi raxmaan raxiim ilaahay ayaa mahad iskale waxaan joognaa airborka Hargeysa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliland inaan uga mahadcelinno maxaabiistan aan maantay airborka aan ka wada duulayno siindayntii iyo cafintii madaxweynaha uu cafiyey aan la soo koobi karin iyo duco iyo xushmad iyo xariir iyo warbixin aan u geynayno Galmudug iyo Hawiye dhammaantiis meel kastuu joogaba na shacabka kala duwan ee aan matalayno maantay ayaan u gudbinaynaa codsigaasna dhammaan hay-adaha kala duwan iyo madaxweynaha ayaan ka codsanaynaa xalana waa ka codsannay haddana waa ku celinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullah waxaan halkan waxaan joognaa airbootka Hargeysa ama Soomaaliland waxaan halkan kula wareegnay oo inagu wareejiyeen dowladda Soomaaliland oo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaabiistiradoodu la agtahay 19 maxbuus runtii waan uga mahadcelinay maxaabiistaasoo muddo dheer ku jirtay xabsiga Hargeysa ka horna laga soo wareejiyey jasiiradahaas Seychelles iyo meelahaas marka in maxaabiistaas ay nagu soo wareejiyeen dowladda Soomaaliland oo madaxweynuhu horkacayo aadaan uga mahadcelinaynaa xalay intana saasaanu maarta uga mahadcelinaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa weliisa wasiirada iyo dhammaan madaxda Soomaaliland iyo shacabkeedaba marka waxaan leenahay ilaahay mahadow ka gaarto runtu waxay tahay arrin taariikhi ah oo runtii saameyn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dadkaas dhalinyarada ah oo aad u jeediin oo da'yarta ah in maaragtay mustaqbalkooda wixii hadda ka dambeeya aanay halkaas ku beer daroobin oo ay u faa'iideeyaan naftooda iyo ehelkooda ayuu gartay madaxweynuhu marka tallaabadaas hor u kacay oo ku dhiiray waa uga mahadcelinaynaa asiga iyo dowladdiisaba ayagana waxaan leenahay haddii waad maqlaysaan waad aragtaan runtii waa inaad ogaataan in maaragtay dowladda Soomaaliland iyo madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeduba ay tallaabo hor u qaadeen runtii inaan mustaqbalkiina aan halkaas lagu baylihin marka waxaa laydin ka rabaa wixii maanta ka dambeeya inaad maaragtay dalkiina iyo dadkiina wax tartaan kana qoomamaysaan wixii hadda ka horreeyay oo maaragtay dembi yahay oo idinka dhacay dhammaan marka waxaan uga baxayaa intaas warkayga waxaan mahadcelin ballaaran u fidinaynaa oon leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay in badan madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliland marka aad aad u mahadsan tihiin hada wabillahi towfiiq wabihi nascin calaa umuuri dunyaa waddiin waxaa sharaf weyn ii ah maanta oo ah maalin jimca ah inaan ku wareejiyo odayaashii
iyo waxgaladkii iyo uqaashii ka tibi muqdisho oo uu hoggaaminayo suldaan mustafa maxaabiistii shiishaliis laga soo wareejiyey oo cafiska u fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixa cabdi kuwaasoo aanu haynay muddo 10 sano ah maxaabiista waa aragtaan iyagoo yaryar baa naloo keenoo dhallinyaro ah dhaqan celin baanu ku samaynay qaar badan baa farsamooyin bartay waa wada xaafid alqur'aan iminka waa raggaa aragtaan quruxdooda tacab badan baa nagaga baxay haddaanu nahay ciidan asluubaan ahaan maanta nin waliba farsamo uu ku shaqaysto oo waddankiisii markuu ku noqdo gobolkiisii uu ku shaqaysto maanta wuu leeyahay farsamo uu ku shaqaysto maanta nin waliba waa leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay in xorriyadiinii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland idii soo celiyey inaa hargeysa iman doonta aan idinkoo fiisido ku nasanaya laakiin idinkoo badcadbadeed idinaan imanayn aad baan taana ugu rajaynayaa odayaasha muqdisho ka yimi oo hoggaaminayo masalxaad aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa dhammaanteenna sharaf bay noo tahay in dhallinyaro qurux badan oo aanu gacanta ku haynay inaan lagala wareegtaan dadaalka suldaan mustafa iyo cabdiwaaxid oo la taliyaa madaxweyne ay galeen oo iyaguna ay dadaal badan sameeyeen iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa maanta waxaan taagannahay madaarka cigaal international airport magaalada hargeysa halkaasaan ku sii sagootiyeyno maxaabiistii madaxweynuhu cafiyey reer galmudug iyadoo ay sidoo kale joogaan oo ay u yimaadeen inay sii kaxeeyaan maxaabiista odayaasha reer muqdisho ugu horeeyo guddoomiye maxamed xasan xaadi iyo odayaasha kale la socday sultaan mustafa maxamuud awseed runtii qiimo iyo sharaf bay noo tahay maanta in cafiskii madaxweynuhu iyadoo la fulinayo aanu maanta halkan kusii ambabixinno waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo gartay dhallinyarada soomaaliyeed ee muddada xabsiyada ku jirtay laga soo warjiriyey sidii shalis ee burcadabadnimada ku eedaysnaa inuu cafis u fidiyey qiimo iyo sharaf gaaray runtii noo tahay waana waxaad iyo aad u qurux badan oo u qiimo badan madaxweynuhu go-aankaa u qaatay odayaasha yimi ee iyaguna soo xilqaameyna si gaaraan ugu mahadcelinaynaa odayaashuna maxalay madaxweynaha soo salaameen oo ay is arkeen isaga iyo dowladdiisa marka halkan aan maanta ku sii sagootiyeynaa odayaashan inta dambe.